runtii miisaaniyaddan sanadka 2019 ee halkan aanu ku ansixin doono golaha deegaanku waxay dhan tahay ₱1,800,000,000. waxaa ku jira ₱530,000,000 loogu talagalay horumarinta degmada. waxaanu diiradda ku saari doonaa insha allahu abdillaahi kariim dhinaca waxbarashada oo door muhiima wax ka ah adeegyada aanu bixinno. waxaanu sanadkan insha allahu abdillaahi kariim isku dayaynaa in aanu wax weyn ka bedelo tayeynta waxbarashada oo runtii aanu aada u salognay sanadihii u dambeeyey. waxaanu isku dayi doonaa insha allahu abdillaahi kariim in sanadka 2019 uu ka duwanaado sanadihii hore dhinaca waxbarashada oo miisaaniyaddana aanu xoogga ku saarnay. xogayaha guud ee degmada Salaxle Ibraahin Cabdi Axmed ayaa ka hadlay fadhigan golaha deegaanka ee ay ku ansixiyeen miisaaniyadda iyo arrimaha kale ee ay ka wada hadleen. xildhibaanada kasoo xaadiray kalfadhiganta 17-aad oo ah kii sanadlaha ahaa oo lagu ansixinayo miisaaniyadda iyo tacriifada cusub. miisaaniyaddaas waxay dhan tahay ₱1,800,000,000 kharash iyo dakhli isugu jira. waxaanu sidaa maayar ku sheegay aanu xoogga saari doonaa oo aanu horumar aanu ka shaqayn doonaa xagga waxbarashada aanu sanadka xoogga saari doonaa. halkan ajantayaasha aan xildhibaanadaas aan horgeyno waxaa ka mid a waa 15 ajante oo ay ka mid tahay samaynta ansixinta miisaaniyadda iyo qorsho howleedka sanadka 2019-ka iyo dayactirka waddada iyo in la baneeyo waddada ilaa inta in guuxaya u dhexaysa iyo Salaxley si ay ugu howl yaraato marka dambe ee la sameynayo jidka la sameynayo. golaha deegaanka ee degmada Salaxley waxay sheegeen inay ku dadaalayaan horumarinta adeegyada kala duwan ee degmada Salaxley, sidaa darteedna waxay ugu baaqeen bulshada soo xareeyaan dakhliga iyo cashuuraha xaqa loogu leeyahay si loo hirgeliyo horumarka degmada. dhinaca kalena waxaa xadhigga laga jaray dhismaha dayrka dugsiga boardingka ah ee degmada Salaxley oo loo dhisay si iskaa wax u qabso ah. guddoomiyaha degmada Salaxley iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabada ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay dhismaha dayrkan. waxaa hore looga fuliyey degmada Salaxley barnaamijyo iyo mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismayaal iyo adeegyo kale oo la xidhiidha arrimaha bulshada, kuwaasi oo ay iska kaashadeen dadweynaha deegaanka, qurbajooga, iyo qaar ay xukuumaddu si gaar ah u hirgelisay. waxaanay ku baaqeen mas-uuliyiinta, odayaasha, iyo madaxda kale ee madashan ku sugnaa in la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa.